صباحي وعد عيد هرا أما ساعة ودار النهار وسي صباحي وعد عيد هرا أما ساعة ودار النهار ولين هردو هلو ذي دنكا ولين هردو هلو ذي دنكا سيداد كوهشان ولين هردو هلو ذي دنكا ولين هردو هلو ذي دنكا هداو نزم روح ماريكا kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhageysanaysa waa barnaamijkeenii subaxnimo qodobada dhageystayaal aynu barnaamijkeena subaxnimo aynu ku soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xeelado aad ku kala ogaan karto cadarka originalka ah iyo cadarka koobiga ah iyo sharaxaada faahfaahinta qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo waxaan ka maqneyn kaalintii maqalka suugaanta ee qayb ka ahayd بخري قال صبحي فيل صودن وبكسدي بالله يكتاغا فاحنا نذن نفتي اضاء فرح بدن الله بدن فرح بدن اني بيراوي كوبهون نولشو ميدولي اسكوباهي مقنو Barakana kalgacalki keni keni na yele Barakana kalgacalki keni keni na yele Asoo qabta dhageystayaal ee qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa cadarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay dunidan aynu joogno sidaas oo ay tahayna waxaa jira cadarka aynu afka qalaad ku nidaahno waa original oo aynu uga jeedno yahay cadarka asalka ah ama cadarkii ugu horeeyay ee shirkadaasi ay sameysahaan ay leedahay ama ay soo saartayba kolba sidaad ku fahmi kartaa iyo waliba cadar kale oo aynu ugu yarna afka qalaadna lagu yiraahdo copy oo noqonaya cadarkaasi in loo eekeysiiyey macnaha sameysahaan iyo udgoon ahaan laakiin aanu ahayn kii asalka ahaa adaba dhageystayaal yaan ku dheeraanin sharaxaada ee cadarka asalka ah iyo waliba cadarka loo eekeysiyey maadaama oo ganacsigu meelo badan uu galay oo sheegi asalka ah mid waaginta lagu keeno ee lacagtaadi lagaaga qaadanayo waxaanu eegi doonaa xeelado gaar ah oo aad ku kala ogaan karto cadarka asalka ah ama aynu ugu yeerno afka qaad originalka iyo cadarka kale ee loo eekeysiyey ee noqonaya koobiga maxaad ku kala ogaan kartaa qodobada aad ila wadaagi doono ayaa dhageystayaal aynu tixi doonaa dadku waxay alaaba ka cawdaan dhibaato ka haysata iibka cadarka oo ka mid ah wax soo saarka dunida lagu khiyaameynta badan yahay macaamiisha waxaanay u badan tahay in cadarada hore loo yaqaanay oo tayadiisa iyo urtiisaba ay dadku aad u jecel yihiin loo soo ekeysiiyo cadaro magaca iyo quraarada uga eeg balse haddana aan ahayn kuwii ay macaamiishu ay la haysteen ee ay isticmaalayeen sida ay khubarada caafimaadku marar badanba sheegaan cadarka oo samayskiisa ay ku jiraan walxo iyo maadooyin kiimikaad haddii aan la hubin isu dheelitirnaanta iyo tayada kiimikadaasi waxaa dhici karta in uu keeno khatar aan ku koobnayn dharka oo keliya halka uu ka gaadho laga fujin kari waayo ama dhibaato kale uu keeno
balse ay dheer tahay inuu khatar ku noqon karo jirka qofka bini'aadamka ah meesha uu ka gaaray ee uu saga shubay cadarka. Inta badanba warwarka ugu weyn ee qofka cadarka iibsanaya soo wajahana waa inuu jecel yahay kala garashada cadarka asalka ah iyo kan la malaawalay. Haddaba xubinteena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim ugu ah oo dhegaysta kaa caawinaya in aad garato cadarkii asalka ahaa ee aad u baahnayd. Kow, qaladaad xagga qoraalka ah. Inta badanba haddii sheegaad iibsanaysa cadar ama wax kale aad dushiisa sare ku aragto qaladaad dhinaca luuqadaha, tusaale ahaan qaybta carabiga ama ingiriisida ayaad aragtay iyadoo higaada iyo qoraalka qalad ku jiro, markaaba waxaad garataa in sheegaasi aanu asal ahayn, waxaanay ku badan tahay kiriimada iyo cadarada. Laba, calaamada ganacsi. Dalka sameeyay iyo tayada quraarada, haddii cadarka ama xitaa shay kale aad ku aragto in aan lagu qorin magaca dalka sameeyay, markaaba u aqoonso in aanu asal ahayn. Cadarada samayska ah waxaad ku arkaysaa magaca dalka uu aan ku qornayn iyadoo wax qoraal u eeg lagu qorayo si aad u moodo inuu aad u yaryar yahay oo aanad arkayn ama uu tirtirmay oo uma saxmayn, balse uu marka hore ku qornaa. Quraarada cadarka aan asalka ahayn inta badanba qaro aan muhiim ahayn ama xara aan qurux badnayn ayaa ay leedahay, halka cadarka asalka ah ee quraaradiisu sida xariirta isugu siman tahay. Calaamada ganacsi ee cadarada asalka ahi ay leeyihiin inta badanba waa xarar quraarada ku samaysan oo aan marnaba la masixi karin, laakiin haddii aad aragto inay qoraal tahay waxaad garataa in cadarkaasi aanu ahayn kii asalka ahaa. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaadna waa kan ugu muhiimsani, waxa uu yahay lul ama ruux oo eeg xumbada samaysanta. Cilmi baaris lagu sameeyey cadaro kala duwan ayaa caddaysay in quraarada cadarka ee tayada leh ee asalka ah, maadooyinka kiimikada ee ku jiraana asalka yihiin marka la lulo ama aad ruuxdo lagu arko inay xuuriso oo weliba kubadaha yaryar ee xumbadaahi ay muddo 10 ilaa 15 second ama ilbiriqsi ay sii jiri karaan, kadibna ay qarsoomaan. Laakiin haddii aad lusho oo isla markaana aad joojiso dhaqdhaqaaqaba uu biyahaasi amba xumbadii ay ku noqdaan biyo, waa cadar aan sax ahayn. Sidoo kalena cadarkaan asalka ahayn marka lala ruuxo ee la eego biyihiisa waxaa laga dareemaa in midabka uu yahay aanu ahayn midab biyaha oo dhan mar keliya isku mid ah oo isku xulan, balse meelna waa khafiif, meelna waa resin, ama midabka ayaa waa kala yar duwan. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno xeeladahaasi gaarka ah ee dhegeystayaal aanu kula wadaagnay si aad u kala garato cadarka asalka ah iyo weliba cadarka kale ee loo ekeysiyey, bal markana dhegeystayaal aynu ku nasanno mid ka mid ah suugaanta subaxnimo aan idin hayo ee qayb ka ah barnaamijkeena subaxnimo. Heesta ay midheega ay ka midka yihiin naftaan isku bixin lahayne balse lama awoodaye wadnihii bu'da nuurka waynu kala bedelan lahayne bini aadam baan gaarin. Heestaasina waxaynu codkiisa ku dhageysan doonaa fanaanka Muuse Gaas. Kubartay maan khayrle kugu beegamay kuban dhigay jacaylka bilciida igu tiri bishaari bogaachi farxad bururay Allah bururay farxad bururay goorta billaahi kubartay maan khayrle kugu beegamay kuban dhigay jacaylka bilciida igu tiri bishaari bogaachi farxad bururay Allah bururay farxad bururay goorta billaahi qisaa
شقوبان وذاقني بوقاق بلاغا قروق وأقرني ود بدن قداشي بكسوني باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيري باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيري قصة عاشقو بان وذاقني بوقاق بلاغا قروق وأقرني ود بدن قداشي بكسوني باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيري باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيري نفتان اسكو بيحل لهيني بالسلامة أودايو نفتان نفتان اسكو بيحل لهيني بالسلامة أودايو ودنيو بودا نوركا وان كلا بدل الليني ودنيو بودا نوركا وانو كلا بدل الليني ميني آدم بنجارين ميني آدم بنجار بني آدم با بني آدم با بني آدم بانجاري نفتان اسكو بيحل لخيني برسل ما أودايو نفتان نفتان اسكو بيحل لخيني برسل ما أودايو ودني يكبو دا نوركا وينو كارا بدل الليني ودني يكبو دا نوركا وينو كارا بدل الليني بيني آدم بنقارين بيني آدم بنقارين بيني آدم بيني آدم بيني آدم بنقارين وبخري كارا صباحي بير صودن كوبك سدي بالله يكتادا فاحنا ندا نفتي ذاغا فرح بذن الله بذن فرح بذن اني اي بلابي كوبك ري كارا صباحي بير صودن كوبك سدي بالله يكتادا فاحنا ندا نفتي ذاغا فرح بذن الله بذن فرح بذن أني إبراغي كبخون نولوشو ميدوني اسكو باهي مقنو استغني بلغين وعنايو براني باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيلي باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيلي كوبخون نولوشو ميدوني اسكو باهي مقنو استغني بلغين وعنايو براني باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيلي باركانا كالقاعلكي كيني كيني نيلي نفتان اسكو بيحل لخيني برسلامة أودايو نفتان نفتان اسكو بيحل لخيني برسلامة أودايو ودنيو بودا نوركا وان كلا بدل الليني ونهي بدا نوركا وان كلا بدل الليني بيني آدم بنقارين بيني آدم بنقارين بيني آدم بيني آدم بيني آدم بنقارين نفتان اسكو بيحل لخيني برسلامة أودايو نفتان نفتان اسكو بيحين لخيني برسلامة أودايو ودنيو بودا نوركا وان كلا بدل الليني ودنيو بودا نوركا
بدل الليل بني آدم بنقاري بني آدم بنقاري بني آدم بني آدم بني آدم بنقاري وهكذا دغستيال انتاسي اينو كغا سو نوقونو هيستا سي اي قودب كلباد اي برنامج كينا صبحنمو ايا وحاينو كوسو قادان دونا حبنتي صبحنمدا احد خليغانو كلي قيب كاهيد برنامج كينا صبحنمو اي قودبدا كو كووي هي دستور كا جمهوريدا سومالان تدواد كنا وحاينو سو قادان دونا قودب كا 28ناد او كهادليا شروطها مدحوينها اي مدحوينو كخوغينكا lagu soo dooranayo waxay noo soo jeedinaya maxamed ismaaciil abdi handulle waxa la falanqeynaya garyaqaan maxamed siciid xirsi qodobkan oo markaas ka kooban 9 farqadood ayaa garyaqaanka maxamed siciid xirsi oo markaas noo faahfaahin doora iyo muhiimada qodobkan garyaqaan barka horay muhiimada qodobkan waad mahadsantahay way maxamed ismaaciil handulle qodobkan 28 wuxuu ka hadlaa shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne ama madaxweyne kuxigeen shuruuduhu waa isku mid shuruudaha laga rabaa marka horeba qofka isu soo taagaya in loo doorto madaxweyne ama madaxweyne kuxigeen haddaan shuruudaha buuxin macnaheedu waxa weeye inaan madaxweyne ama madaxweyne kuxigeen isu soo taagi karin loona dooran karin qodobku wuxuu leeyahay waxa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen loo dooran karaa qofka buuxiya shuruudaha soo socda 9 shuruudooda soo socda qofka buuxiya ayaa loo dooran karaa waa inuu yahay muwaadin u dhashay Soomaaliland yacnii qofka muwaadinka ah ee Soomaaliland u dhashay oo keliya ayaa isu soo taagi karaa xilalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa inuu yahay ba haddana la raaciyo oo aan muwaadinimo dowlad kale haysan xeerkeena jinsiyaddu wuxuu ogol yahay in qofku muwaadinimo kale haysto laba dhalasho leeyahay ama ka badan laakiin ninka madaxweynaha qofka madaxweyne loo dooranayo qof madaxweyne loo dooranayo waxaa la yidhi weynaanu muwaadinimo dowlad kale haysan maxaa looga jeedaa maxaa lagu faray arrintaasi aad bay muhiim u tahay adduunyada macaamilka dowlada international relationka waxaa la yidhaahdo xidhiir baa dowladaha ka dhexeeya muwaadin marka uu yahay dowlad kale halkana muwaadin ka yahay xilka madaxweynaha ka qabto waxa iska hor imanaya labadii danood baa iska hor iman karaya wax uu ilaaliyaa loo baahan yahay wax uu ilaaliyo uu dalka uu muwaadinka u ahaa uu ilaaliyaa jiraya dalkan uu madaxweynaha u yahayna khilaaf baa ka iman kara labadii dal taasaa loo leeyahay inuu muwaadin dowlad kale inaanu muwaadinimo dowlad kale haysan balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale degan dad badani maadaama ay qaxooti ahaayeen waqtigii dastuurkan la sameynayay ama imika bay yihiin way dal kale degan yihiin waa inuu jil ahaan iyo maskaxaan u gudan karaa xilkiisa jil ahaan iyo maskaxaan waa inuu gudan karaa xilkiisa loogama jeedo si dad badani u fahmeen inaanu naafahayn oo naafanimadu ka reebi mayso laakiin waxa weeyaan macnaheedu jir ahaan waa inuu gudan karaa xilkiisa maskaxdiisuna waa inay iyadana dhammaystiran tahay uu gudan karaa xilkiisa waa inuu aqoon iyo waayaragnimo u leeyahay arrimaha maamulka iyo mid dowliya iyo mid kaleba waa inuusan dembi ka gelin maxkamadu ku xukuntay qaranka Soomaaliland waa inuu xaaskiisu yahay muslim maadaama dadkooda muslim yahay waa inuu xoogaal u ahaado xaqiiqada dalka ka jirta isaga oo joogay ugu yaraan 2 sano ka hor taariikhda doorashada loo cayimay inay qabsanto ta ugu dambeysaana waa inuu diiwaan geliyo hantiisa garyaqaan marka laga hadlayo imika afraqadaasi koowaad ee qodobkan aynu sharaxnay 28-naad ee odhanaysa waa inuu yahay muwaadin u dhashay Soomaaliland oo aan muwaadinimo dowlad kale haysan balse waa uu noqon karaa qaxoonti dal kale degan haddii aynu kusoo qaadnaba haatan waxaa jirta qoladan aynu dhahno waa qurbajoog oo kale markaynu sidaa u sharaxayno ma qaxoonti dal kale degan ma marka dhalashada muwaadinimo waxaa u sito baasaboorka u sito ay ku caddahay waa muwaadin dhaba oo dalkaas loo siiyey
مسي وحي كو عدانيسا تناد شيغيسو ان دلاشاد ايو دوكومنتي دو سيتو واقو حنتي دل كادقين وحاوين وإنو باثابوركي سوماليان سيتو ودلكا كو ديكي في سينا كو ديكي دو قربتوكي في سي ديكيناشو وإنو حيستا لكن عنو يسليبين دلاشاعنو قادن ديكيناشو وحيستا دلكا وإنو كمين نقون موادين تا دلكا marka wax ka dhiganta hadii ba u baasaboorka dalkaasi qaato wuxuu yahay muwaadin dalka u dhashay ayu noqonaya marka dhalashadii Soomaaliland way kalumaysaa markaas may kalumimaysaa isagoo muwaadin ah isagoo labadii muwaadin ee maraydha ayaan madaxweynaysu taakirin maadaama uu dhashay dalka haysto oo farqada kooda u diidaysa intaasna waxaan ku soo gabagabeyn doonaa qodobka 28aad oo ka hadlaya shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen gareeqaanka ayaa markaas si faahfaahin inaga siiyay farqadaha uu ka kooban yahay iyo muhiimada qodobkan iyo waxyaabaha oo markaas farayo oo dalka iyo dadkaba uu markaas u baneeyay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno oo ah barnaamijkii farinta dastuurka ee soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta تريو كلا تدبن نبت قليا يا نغا كودا فينا تركيو شريغا كينتي نوافقا دولة ده افريكا لغا دوان نهي ده ده سومالي لا اسكو توبني دبا ده ده دعا استامي اسكو توبني دبا دعا استامي intaas ina dhigistiyaal waxaan ugu dhambayn barnaamijkeena subaxnimo waa maxamed amiin abdullahi xuseen oo idin kaga tagaya heesta maqalka dhigina soo gaarisa oo aad ku soo xulay qolka kaydka hadalka ee radio hargeysa waa heesta aashiq magumba magunaan xushoba iyo fanaanada qadiita qalanjo wuxuu xiska u galo magul darramba aashiq magumba magunaan xushoba wuxuu xiska u galo magul darramba geeda bare angeen wana go bar waqad gubaysa jafka an hambarte kartumow mahbus ba adan ka ga golon golay hatta gaaliyo wiri muhlaga gubtaaba hatta gaaliyo wiri muhlaga gubtaaba habay karabine habay karab magambor la ridayya magamul la ridayyo gumuciyo rasatba a
ma qulubba ma gambur ku dilaya ma kamulla ridayyo gumuciyo rasatba ha gumuciyo rasatba يعيل عدو كوكو قال النور كوكو قيل ما يا انوكو يوبي ما عدا وقال لا kaaga golon golay ay inta geesi laban nol adan kaaga golon golay tan ka aaliyo wiidi mawhlaga gubtaba adan ka aaliyo wiidi mawhlaga gubtaba hawai karabine hawai karabi hawai karabi hawai karabi hawai karabi hawai karabi